Assalamu alaikum wa rahmatullah. Magaciga waa Cabdiraxmaan Ibraahim. Ma tahay qof da'diisa u dhaxayso 18 ilaa 40 jir oo ku nool waddanka Canada oo aan qaadanin jinsiyadda Canada? Ma tahay qof xareystay jinsiyadda waddanka balse garan la meel uu ka bilaabo? Ma tahay qof ku mashquulsan shaqo oo aan heli karin waqti badan oo uu ku diyaariyo imtixaanka jinsiyadda? Ma tahay qof luqadda buugga ku qoran ay ku adag tahay? Ma ku wareersan tahay macluumaadka tirada badan ee ku jira buugga? Ma tahay qof aanan gaadiid haysan oo aan ka qayb qaadan karin fasallada caawinta diyaarinta imtixaanka ee ka baxa ururada samafalka? Ma ka baartay internetka casharro af Soomaali ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka u diyaar garoobaya citizenship testiga? Ma ka mid tahay hooyooyinka guryaha jooga oo ku mashquulsan hawsha guriga iyo caruurta oo aan ka qayb qaadan karin fasallada wajiga wajiga ah iyo kuwa online-ka ah waqtigoo aan munaasib ahayn darteed? Ma tahay qof cimilada waddanka ama COVID-19 saameyn ku yeeshay oo ay ku adag tahay inuu casharro ka qaato ururada samafalka? Haddii aad ka mid tahay intaas aan soo xusay, waxaan kuugu bishaareynayaa course online ah oo kuu fududeynaya u diyaar garowga imtixaanka jinsiyadda, kaas oo kuu suura gelinaya inaad diyaar garowdo adigoo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqada, kuna suura gelinaya inaad kalaas ka qaadato waqti kasta oo munaasib kuu ah. Waxaa course-kan soo diyaariyey qof khibrad dheer u leh oo dad badan ka soo caawiyey inay imtixaanka ku gudbaan. Kooraskan wuxuu ka kooban yahay casharro iyo su'aalo si wanaagsan loo soo diyaariyey oo af Soomaali ku baxaya. Macluumaadka ee intaa dheer waxaan idinkula wadaagi doonaa channelkan. Fadlan la share garee asxaabtaada iyo qof kasta oo aad isleedahay uu ka faa'iideysan karaa. Fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan macluumaad ku saabsan kooraska iyo kuwa ku saabsan jinsiyadda Canada. Mahadsanidiin.